maamulka cusub ee gobolka galgaduud oo madaxweynaha galmudug uu magacaabay 19-kii bishii afraad ee sanadkan ayaa bandhigay ka qayb galeen bulshada magaalada dhuusamareeb kula wadaagay qorshaha hortibineed ee waxqabadkooda 6 bilood ee nagu soo aadan. Guddoomiyaha gobolka galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo khudbad dheer goobta ka jeediyay ayaa isdul taagay qodobo ay ka mid yihiin waxbarashada ubadka ka soo jeeda qoysaska danta yar, daadejinta adeegyada maamulka, nadaafadda guud, iyo dhismaha wadooyinka oo uu sheegay inay yihiin kuwa ugu mudan ee maamulkooda uu diiradda saaraya 6 bilood ee nagu soo aadan. ee soo socota haddii ilaahaydmo inta badan waxay quseeyaan degmooyinka gobolka oo dhan, laakiin inta badani markaad aragtay waxaad kala dhexbaxi kartiin inaa inta badan caasimada u dhacayo warka, laakiin waxa caasimada u dhacayo dhan degmo walba oo gobolka ah xagga amniga waa ogtihiin waa tiirka ugu muhiimsan ee wax kasta oo rabno inaan samayno aasaaska u ah. Si ay u hirgashaan midas markaa waxaa u qorshaysan maamulka gobolka inuu dhiso laansirdoon oo gudaha iyo dibadda. Markaas waxaa laga yaabaa inaynu ku soo dhacdo in ciidamo sirdoon ay jiraan, shaqadaasna ay dad kale u muuqato, waa sax. Laakiin annaguna waxaan yeelan doonaa laansirdoon oo aan gudaha iyo dibaddaba ah haddii la haydmo, taasoo baarlamaanka noqon doonta kuwa kale muuqda haddii ilaahaydmo waxtarkeedana waa arki doontaen insha allah. Waxaa la xiriira markay degmo walba yeelatataa waaba u sahlan tahay hadda caasimadu guri walba wuxuu leeyahay lambar. Insha allah ciidamada waxaa noo qorshaysan inaan isku xirno degmooyinka, maamulka degmada, booliska iyo malasugudda degmo kasta oo nabigo ka dhexeeya qof kasta oo guri kasta degan haddii ku soo kordhaan dad uu hubadgareeyo haddii ilaahaydmo weli waa ammaankii. Marka uu hubadgareeyo otomaatig kale ayuu wax u gelaysaa malasugudda iyo booliska iyo degmadaba insha allah. Haddii aan intaa amniga uga baxo qorshaysan gobol ahaan, waxaa deegaanada degmooyinka ku dhaqan dad danyara ama la heer sooco ama in badan meelo dhaadheer nooga yimid ama dantuba ay ku kaliftay inuu awoodi waayo inuu waxbarashadii guto. Waxaa nooga qorshaysan marka inaan caruurtaas intooda badan haddaana dhammaantood aan nasiin aanu siino waxbarashada ay haystaan caruurta kale ee waalidkoodu haysto haddii ilaahaydmo. Jira 2022 Soomaaliya keliya ayaa gacanta buugagta laga qaataa, adduunka meel kale oo gacanta buugaga laga qaata ma jirto. Waxaa loo qorshaysan gobolka galgaduud intii tabarteenna in xiligaas aan qabsannay ardad dambe uusan gacanta ku qaadin buugaag insha allahu tacaala, oo aan u tabeenno boosadeenu gashan lahaa buwaagtii qalimaanta si ula jaanqaado adduunka hadda horumaray. Haddii noqoto waxbarashada maaliga iyo haddii noqoto midda diiniyaaba, waxaan la socon doonaa haddii ilaahaydmo manhajka loo dhigo. Maxaan ula jeednaa manhajka loo dhigo? Waxaan ula jeednaa inaan caruurteenna la barin inay dariiq xun maraan ama futurekooda dabyeesho. Dabyeesho macnaheedu waa maxay? Dadka waxaa rabnaa inuu ilaah yeesho, ma rabnaa in qof yeesho. Waxaan ula jeednaa marka in dadku inay baxtaan diintooda toosan, taasa adduunyadana ay ku hagaagi kartaa, aakhiradana ku hagaagi kartaa. Marka inaan la socono inaan manhaj qaldan ciyaarka loo dhigin, waxaa weeye dadkii waa xileen wadadii, wadadii ayagoo qalqalloocan, nin walba gurigiisa hadda wax xuso karaa, dhagax baa gadaal ka yaalla, in walba dhagax gadaal ka dhigta. Maxay ula jeedaa? Waxay ula jeedaa inaan gaari guri ka jirin, cid baan waa dhigtay, cidda kale waa dhigtay. Inta dhikila mataa ka soo cagta marka. Insha allah waxaa weeye waa furi doonaa wadda qalqalloocan oo nadiifa noo soo bixi doonta inta aan gaarina midda toosan insha allahu tacaala. Ninku dunida hore martay ayaa weli ka adkaan. Wadamada afrikaanka haddaad tagta waa aragtay meel buu yaala qashan, macnaha hawl sahlan maaha.
لكن أنا وحنا كذا في عن هاي قشك النير السماء بس كان نير بس كان نير ببلش كان نير أوكي أنا قشك كان ورعبه لكن إن شاء الله أيضا وحاصل نجدنا مفتوح ملاذ هي رب العالمين يا بابا قشك لكن ملاذ وحاصل نجدنا إن شاء الله تعالى ما قشك الوشرو وحنا هو كتريد إن قشك استقصي بعقولية إنه جار ما شاء الله مطلق علي أنا أقول هذا يقولنا حق الكتر عديل علينا إكسابه وحاله يبردونا إن الشغالة يقف إلا له موتين كان يكون وقته كون ربيا إلا قشق مش سجله وحاله يبردونا عبد المغارية أنه كان قشق كبريا كقالة وعرفتين وقارية رسيس كبيره كرا قبل ما يستغنى وحاله وحش روحه يبن وقشق مغايفة موت درباركي كالبر مغارية كبات شاه مخدو قاعده مخدو صعوده كالبر مغارية كبادنية ماشي كبادنية رغم مخبيو إن شاء الله عمد وانا ماشي هو تلقى رأيه وقيه السجنة إنه الدربات يوته كيف عيزته وضوء البلنبر يقول أهل الحيسي مركا كثير بحنا البلنبر إنه صوى ينفاف كيلومتر وعالي وضوء حرات النهوبة يتمر تنهوبة نتهكا كيقرأ بمير كيلوة نسيوة يا مركا حتى أنا انت وانكي مركا وضوء بربري وضوء حرات متر من فاركا يكون هذا مثل فارك وقيل دروكا مثل فاركا كلا ساسها بسيء متوعي لكن دبوه إلى حيدي قلمه إلى حيدي إنه ودك أهناته إلا ودك إلى حيدي وقلمه إلى كميلا وقلمه إلى كميلا وحيكون إلى متعب هوا وقلمه إلى مركا هذا الكا قدوميها قبل كا القدود أيها كسو عادة يحل وسو قنان دي كورمير كيسي وقوه الرئي وكسو مري لما بدقموين كحورتا أهي قبل كا إسلامر كان أوسي قارقارا أسو قيمي باهيها دقمو والباقي قابتو سيهور تبينتا قرشاها مامول كا قبل كا لوغو درو عبدالله ورسمرو بلور باهين تقارنك بلسو مرهب